qaramada midoobay ayaa soo dhaweeyay qorshe nabadeed oo ay soo bandhigeen fallaagada xuutiyiinta yamaneed ee ay Iran taageerto, kaasoo ah inay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan Sacuudiga. Qoraal xuutiyiinta baahiyeen ayaa lagu sheegay in ujeedada soo jeedintoodu tahay fariin cad oo muujinaysa rabitaanka ah in dagaalka la soo afjaro. Qorshahani xuutiyiinta waxa uu soo baxay toddobaad un kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo lagu weeraray ceelasha saliidda Sacuudiga ee Abiiq iyo weliba Khurays. Fallaagadaasi ayaa sheegay in iyagu weerarkaasi qaadeen, laakiin Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa labaduba Iiraan ku eedeeyey. Hase ahaatee, Tehraan way beenisay inay ku lug lahayd weeraradaasi. Dagaalka sokeeye ee Yemen ka socda waxaa ku dhintay 10,000 oo malaayiin oo qof, kuwa kalena macaluul, ayuu qarka u saaray. Arrintaasi oo lagu tilmaamay duruuftii ugu xumayd ee dad samee ah ee halkaasi ku habsata. Hadal laga soo daayay telefishinka ayaa guddoomiyaha golaha sare ee siyaasadda xuutiyiinta Mahdi Al-Mashaad waxa uu ku sheegay in ururka uu diyaar u yahay inuu joojiyo dhammaan weerarada uu ku hayo Sacuudiga haddii boqortooyadu iyadoo sidoo kale yeelayso hadalkani. Xaq baan u leenahay inaanu ka noqono qorshahan haddii aan wax jawaab ah heli weyno, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqay dhammaan dhinacyada reer Yemen inay ka wada shaqeeyaan dib u heshiisiinta qaran dhammaystiran. Ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Yemen, Martin Griffiths, ayaa soo dhaweeyay xakinta weeraradaasi, wuxuuna ku baaqay in xal siyaasadeed la gaadho. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka Star TV.